ku xidno badda cas 24 TV. Habalaha xirgaga ee galbeedka magaalada Laascoonood waxaa aas qaran maanta lagu sameeyay taliyaha nabad sugida gobolka Sool marxuun Cabdiqani Guhaad Xasan oo laba habeen ka hor lagu dilay magaalada Laascoonood ee xarunta gobolka Sool. Aaska taliyaha waxaa ka soo qayb galay barasaabka gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiire, maayarka degmada Laascoonood Cabdicasiis Xuseen Tarwale, saraakiisha laamaha ammaanka iyo taliyaha qaybta 7aad Mahad Cambaashe, waa garad cuqaal iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxayna marxuumka Ilaahay uga baryeen inuu Ilaahay jannatul firdowsa geeyo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kul nafsi daaqat almowt. Runtii waxaan tacsuud dirayaa taliyaha sirdoonka gobolka Sool Cabdiqani Guhaad Xasan. Ilaahay waxaan leeyahay marxuumka Ilaahay uu naxariisto gacanka xaqdaran baa dishay. Runtii tacsiimo dirayaa waxaan uga tacsadeynayaa anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca gobolka Sool iyo magaca shacabweynaha gobolka Soolba. Marxuumkan Ilaahay naxariista janna ka waraabiyo gacanka xaqdaran baa dishay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay soo saaro wixii dilay anagu dowlad ahaan sidii horeba aanu ballan qaadnay. Runtii dad lagu baqdin gelinayo ama lagu cabsi gelinayo ma nihin in mas-uuliyiinta dowladda la beegsado. Runtii tallaabo adag baana ka qaadi doonaa shacabka gobolka Sool waxaan ka codsanayaa. Tallaabo aydun mahadin baa laga qaadi doonaa. Marka runtii inaad dowladda la shaqeysaan, inaad ciidamada biliska la shaqeysaan, ciidamada qaranka noocyadooda kala duwan inaad la shaqeysaan, inaad gacan siisaan. Waxaan joognaa xabaalaha xargaga. Halkan waxaan tacsi uga direynaa taliyihii hore ee ciidanka nabad sugidda gobolka Sool marxuun Cabdiqani Guhaad Xasan oo gacanka xaq dareen ku dishay magaalada Laascoonood. Waxaan uga tacsideynaa qaranka Soomaaliland, qoysku ka baxay, qaraabadii, asxaabtii, maamulka gobolka iyo dhammaan dadweynaha guud ahaan ku nool gobolka Sool. Tacsi baan uga ka dhacay midna ahayd guddoomiyihii maxkamadda, midna taliyihii Cabdiqani ay ahayd. Si wacan oo aan waxba aanan kala harayn baan ugu hawlgalay meel wacan la waa loo maraysaa. Waxaan shacabka ka codsanayaa wixii aad war heshaan loo soo gudbiya. Waxaana nagu sugtaan oo nagu ogaataan inaanu raad wacan lahayno lana helayo insha allah sidii Ilaahay aanu ka rajaynayno tallaabaduna loogu socoto. Aanu isugu wada geynay cududayada maanta arintaasi inaan naga baxsan inaan helaynaanu aaminsannahay. Taana waxaad nagu sugtaan howlgalka aanu ku jirro. Inna lillaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin dhaa'iqatul mowt. Madaxda iga horreysay baa hadalka dhammaysay. Marka haddii hadal la dhammeeyana waxa laga dabeynaa. Waxaan ku soo gabagabeynayaa qaranka iyo eheladii iyo qoyskiisii. Waxaan ku soo gabagabeynayaa Cabdiqani ahaan maayo insha allahu nin halka laga yidhaahdo nin wanaagsan buu ahaa, saa dhiiggiisa lagu iloobo. Waa noo aari anaku ciidamada abniga ah waa loo aari. Gacan kulul baa lagu qaban dadka waxa ka shaqaynaya oo qaar badan aan wax ka hayno, sawir ha ahaato, magac ha ahaato. Cabdiftaax Marshall, Badacas 24 TV, Laascoonood.